أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين في كل لحظة ولمحة عدد ما وسع علم الله تعالى waxaan soo sharaxnay maktabad shaamil asraarteeda in badan oo ka mid ah anagoo soo gaaray raska la yiraahdo qurfatu taxakum oo raska ugu muhiimsan macnaha ugu naashnaashka badan ah maktabad shaamilana in badan laga ogaado waxyaabaha soo gelinteeda ka saaritaankeeda iyo ku daritaanka waxyaabaha noocaas oo kaleeta marka raskaas waan soo sharaxnay qaar badan oo ka mid ah waxaan casharkan kii korreeyay kusoo sharaxnay jaanibkeeda biixda waxyaabaha uu qabto asraarteedan hoos ku taalla dhammaan jaanibkan dhexda ku jira asraarteeda hoose iyo waxyaabahaas oo dhan ilaa aan ka soo gaaroy markii aad samaysatay marka aad samaysatay majmuuco markii aad ku biirisay maktaba shaamil ah majmuucadaasna hoosteeda aad ku biirisay kitaabadaasna ay kaa maran yihiin wixii aad kitaabada sida qaabka wax u soo gelin lahaa matalan majmuuco waxaanu biirinay magaceeda la yiraahdo maxamed sidaynu soo horay kusoo aragnay majmuucadaas hoosteeda waa faaruq waxaan ku biirinay kitaab magaciisa la yiraahdo hal sidaan soo sheegnay horay kitaabkaas hoostiisa waa faaruq waxaan rabnaa kitaabka hoostiisa inay wax noo soo galaan kitaabka marka hoostiisa markaan u baahannahay inaan wax soo gelino waxaan ku isticmaali karaa waxa la yiraahdo marka ugu horeysa waxaan kusoo dhufanaynaa raska la yiraahdo taxriir kitaab xaali hore ayaan kusoo sheegnay laakiin waxaan waa usoo noqonaynaa raskaas iyo wuxuu qabto marka aad raskaa ku dhufatid oo halkan ayuu ku geynayaa jaanibkan ayuu ku geynayaa marka raskan ayaan si dhammaystiran u sharaxaynaa inay noo dhimanayd awal waxaan ka soo qaadanay markii aad dul joogtay kitaab aad daalacanaysid oo akhdaada kitaabka aragtay inaad saxdid in aad cala duul ku dhufanaysid ras taxriir kitaab xaali markaasna uu kuu suurtagelinayo in aad kitaabkii wax ka tirto ama wax ku kordhiso ama waxyaaba noocaas oo kaleeta ah hadda marka waxaan sharaxaynaa asraartiisan hoose iyo sida loo sameeyo kitaabka mujalladaadka iyo sida loo sameeyo mawaadiic farci ah iyo kuwa asal ah intaba halkan murabbac naskani wuxuu qabanayaa shaygii aad ku qortid waxaad heli kartaa inaad shay ku qortid oo baab aad ka damacsan tahay kitaabka soo socda baabkiisa baab ka mid aad ka damacsan tahay مثلا الثقافة باب ayaad qortay markaas asraartan ayaa wax ku noqonaysaa daahir markaas ayaad leedahay idaafat al-anaawi الثقافة hal hoosteeda ayay soo fariisatay kitaabka magaciisa waa cinwaan kitaabku leeyahay hadii aad u baahan tahay inaad bedeshid oo wax kale ku bedesho ama akhdaad ka saxdid ayada calaamad hayleed hoostaan ayaad ku qoraysaa waxaad ku bedeli lahayd waxay noqoto al-ilm markaas ayaad leedahay tagyiir الثقافة haddeertan waxay isku bedeshay al-ilm على طول macnaha shaygan ku bedelan hoos ayaan ku qoray raska jinacabka ka xigana waa baxthi oo waxa weeye markii ay halkan ay kitaabkan kugu qoran yihiin macnaha mawaadiicdiisa ay aad u baahan tahay mowduuc ka mid ah aad u baahan tahay ayaad halkan ku qoraysaa mowduucii aad u baahnayd oo ka qarsoonaa halkaas ayaana baxthi ka dhaxaysa sidoo kale asraartan ka hooseysa raska xaggan u xiga waxa la yiraahdaa nidaam dabd al-anaaweyn ar-ra'isiyyah wal-far'iyah oo waxay qabataa asraarta raba markasta lagu dhufto waxay soo furaysaa daaqado hor leh jaanibkan waxa ka xiga laba ras oo labada dhinac u kala jeeda midka xagga u jeeda shayga muxaddadka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa asaasi farac asal kan xagga u jeedana farac ayuu kaaga dhigayaa tan haddaan jaanibka xagga ku dhufto uu soo durkaya oo wuxuu isu qaabeynayaa cilmiga halkan ku dhigay shay farac ah haddii aan jaanibka xagga ku dhuftana xagga uu durkaya hal shay la simanaya wuxuuna isu qaabeynayaa shay asal ah labadan jaanib oo ku xigta iyaduna waa kor u qaad hoos u qaad haddii aan kan ku dhufta al-cilmi way ka kor maraysaa hal haddii aan kan hoos u jeedo ku dhuftana al-cilmi waxay ka hoos maraysaa hal hadbana waxa ay soconaya waa midka calaamada taxdiidkii saaranta ama hay'adka sidoo kale halkan xadaf ayaa ka saaran oo shaygan wuxuu xadfayaa mawduuca markaas muxaddadka ku ah matalan waxaan saaray hal ama al-cilmi baan waxaan saaray calaamada hay'adka shaygu uu saaran yahay oo markasta guduud ay noqonaysaa markii shaashadan la joogo hal ayaan rabnaa inaan xadafno al-cilmi waan rabnaa inaan xadafno calaamada hay'adkan saarayna jag ayaan siinayna kala balaaskan nacam ayaan leenahay sidaas ayuu ku tagay al-cilmi haddii aan mar labaad soo celino al-cilmi oo meesha dhikansan oo xadafkii waan ogaanay tan waxay qabataa xadfa jamiic al-anaaweyn oo cinwaanada halkan saaran oo dhan markaa rabtid inaad xadaftid raska kaliya ayaad ku dhufanaysaa sidaas ayuuna ku qarsoomayaan oo dhammaantood ku xadfoomayaan sidoo kaleeto idaafada raskan waxaa la yiraahdaa hadda ugu xiga oo raskaas baalka la yiraahdo ku xiga إضافة صفحة قبل صفحة الحالية
oo safxadan hal aan taaganahay hadda magaceedana hal la yiraahdo hal ku qoran tahay waxa horteeda ka dhigi kadhaa safxa faaruq ah haddii aad u baahan tahay safxa faaruq aad u baahatid waxaadna ka dooranaysaa waa raska jaanibka xagga naga xiga tan hadda waan ku dhuftay xagga ayay hashi naga xigtaa ayaduna safxadan waa faaruq hadda ayaan keenay oo aan abuuray haddii aad hadafkeeda u baahano dib ayaan ugu soo laabanaynaa markaas hasheenii nagee haddii aad u baahato safxa ka dambayso ayaduna caddaan ah oo waxba ku qorayn lacalla haddii mararka qaarkood inaad u baahatay ayaa aad u badan ayaad jag siinaysaa idaafata safxatin bacda safxati alxaaliya oo raska labaad oo kusii xiga ah waxay noqonaysaa marka hal labada dhinacba waxaa ka xiga safxa bannaan ilaa waxaan niri markii horeeto safxa noo kordhi horteeda markii labaadna waxaan niri safxa noo kordhi gadaasheeda ayada marka laba safxo oo bannaan dhexdooda ayay ku jirtaa labada ras ayaana kala abuurtay labada safxo halkan waxaan ka gaarnay marka ras la yiraahdo lasaq wa taqsiim oo asaguna asraarta hoose ka mid ah wadiifadiisuna waxaa weeye markii aad u baahan tahay kitaabkan inaad kitaab kusoo dartid oo hadda waxaan taxriiri safxata xaaliya usoo aadnay ahayd in aan qaabkaan ogaano aan ugu kordhin karno kitaab macnaha waxa la yiraahdo qaabkaan ugu kordhin karno qaab ka mid waxaad samaynaysaa halkaa markii aad u baahan tahay oo safxata taxriir aad soo tagtid intaa qurfata taxakum ka tagtay kitaabka magaciisa aad samaysay majmuucadii dhexdeeda inaad ku samaysid aad markaa dooratid taxriir qurfatul xaali waxaad raadsanaysaa mawduuc meeshii kitaabka kuugu jiri kitaabkaad rabtay inaad meeshan ku dartid halkii uu kuugu jiray ayaad tegaysaa markii aad tagtid meeshii uu kuugu jiray ayaad furaysaa markuu kitaabka kuu furmo oo furitaankiisa dhammaystirmana koobi ayaad soo dhahaysaa duruqdii koobiga loo dhihi jiray dariiqo un ka mid ayaad koobi usoo dhahaysaa markaad koobi soo tiraahdid kadib waxaad adeegsan kartaa in aad lasaq caadi u tiraahdid oo markaas aad caadi lasaq ugu tiraahdid intaad daaqada ku dhufatid meel bannaan oo ka mid ah shaashada hortaada ka muuqata aad ka bacdina ku sii dhufatid halka la yiraahdo aad ka bacdina lasaq ka dooratid oo markaasna waxay natiijadeedu noqonaysaa waxa aad wadatid oo dhan intay safxo doona ha noqotin inay kaaga dhigto safxa keligeeda qaaimatul muruur dheerna ay kuu samayso kor laga bilaabay ilaa salka laga gaaro safxa keliya ay kuu noqoto sidoo kaleeto waxyaabaha aad samayn kartid waxaa ka mid ah in uu noo soo kici lahayo shayga aan u baahnayn oo matalan shay qoraal ayaan furan lahayn dabcan maxamed oo qoraalkiisina aad igala daahaya markaas adigu sharaxaadiisu waa noocaas oo shayga aad wadatay ayaad koobi soo leedahay halkan ayaad lasaq wa taqsiim dhahaysaa lasaq wa taqsiim markaad ku dhufatid marka safxada aad markaa taagan tahay waa midda hal ay ka muuqato wuu kuu banaynayaa safxada ku xigta oo xagga gadaale horay markii hore looga sii dhaqaaqo safxada ku xigta ayuu ka bilaabayaa lasaqiisa ilaa aakhir kitaabka aad wadatid ayuu dhigayaa markuu soo dhigo oo ilaa aakhirkaaga uu soo dhigana waxa uu ku intiqaalinayaa oo ku geynayaa safxooyinka uu dhigay midda ugu dambaysa ayuu hortaada keenayaa markaaba taasuu hortaada keenay haddii aad u baahan tahay marka kitaabka awalkiisa inaad tagtid waxaad aadaysaa haddii markaas aad u baahan tahay waxaad aadaysaa meesha la yiraahdo taariikh kitaab xaali markii aad tiraahdid waxaad aadaysaa awalka ayaad ku dhufanaysaa sidaas uu kuu geynaya awalka kitaabka aad haysato markaas ayaad soo raacaysaa oo jawaanibteeda iyo howlaheeda la soconaysaa markaas waa lasaq wa taqsiim shay la yiraahdo ayuu u yaallaa oo hadda aan baabkeedii inoo furmi waayey bahalkaan kasoo koobiyeyn lahayn laakiin meelo kaleeta ayaan ka ogaan doonaa insha allah ama casharo kaleeta ayuu noogu jira ayaan arki doonaa wuu furmay baan malaynayaa xawaa buu yaro culus yahay marka waxa waaye halka la yiraahdo waxaanu arkaynaa mar labaad markii aad safxooyinkaas mid ka mid aad eegatid oo heshid waxa kuugu qoran okay tan noo soo koobiye kulligeed hayleed baan saaraynaa waxaan leenahay koobi ayaan leenahay ama nasaq duruqdeedii mid ka mid ayaan nasaq u leenahay lasaq wa taqsiim ayaan ku dhufanaynaa markaas waxay noqonaysaa jaanibka ugu dambeeya inuu na geeyey xagga hore ayay naga jiraan safxooyinkii oo dhan laga soo bilaabo halkaas safxata hal aan kasoo gaarno ilaa safxooyinkii ka dambeeyay ayuu nagu wadayaa maanta o dhan casharkaasu na siinaya ilaa aan ka gaarno kitaabkan wadana aakhirkiisa arrintaas marka waad aragtaa waa arrin easy iska ah oo lasaq wa taqsiim ayaan wadiifadaas ka gaarnay sidoo kaleeto jaanibkan baxthi wa taqsiim uu noogu qoran yahay
waxaad halkan matalan kaa qaldan oo aad rabtaa inaad saxdid mas'alo halkan ku taallo oo kaleeto ayaad u baahan tahay inaad saxdid oo khalad aad ku aragtay matalan tammat wa bil khayri cammat ayay waxay kaa muuqatay ghammad markaasa waxaad doonaysaa masaladaas khaldan inaad soo ogaatid halkan ayaad baxthi wa taqsiim wax leedahay baxthi wa istibdaal ayaad ku dhufanaysaa markaas ayaa waxaad ku qoraysaa cammat oo shaygii khaladka ahaa ayaad meeshaas ku soo diyaarsanaysaa baxthi ayaad dhahaysaa cibaaradan cibaaro waafaqaysa ma haya ayuu ku yidhi matalan cammatii ayaa ka khaldantay miimka ayaa shidan calaamad shadkaaga ayaa ku raadsanaysaa miimka shift plus sidaas ayuuna ku helay oo baxdigeedii sidaas ayuu noogu sahlanay marka haddii aad u baahan tahay inaad bedeshidna waxaad samaynaysaa laftarkeeda ayaa dooranaysaa cammatii ayaa kugu khaldanaatay marka waxaad rabtaa inaad ghammad ku bedeshid matalan markaas ayaad qooyinkii qoraysaa miimkii qoraysaa shiddadii baad saaranaysaa kadibna ta'dii ayaad qoranaysaa markaas ayaad leedahay baxthi wa taqdiim sidaas ayuu ku leeyahay marka waan bedelay kuwa kaleetana ma bedelaa nacam ayaad dhahaysaa haddii aad ku rabtid inuu kuu bedelo kuwa kale ma kuusii bedelaa maya halkaas ayay ku joogsanaysaa meeshaad ugu baahan tahay baad ku istaagaysaa noqonaysa markaas haddii aan intaasna kasoo gudubno oo baxdiga kasoo gudubno kana wuxuu qabanayaa xadifitaan oo safxa markii aad rabtay inaad iska xadaftid matalan safxooyinka aan samaynay waxaa ka mid ahayd hal horteeda inaan safxa dhignay faaruq ah hadda weli sidii bay u taallaa safxadii faaruq hal horteeda ahayd matalan hadda waa iska xadfaynaa raska xadf safxat alxaaliya ayaad ku dhufanaysaa hal turiidu bitaakiid xadfi hadi safxa ayuu ku leeyahay hore ayaa haddana nacam ka leedahay waa kaga dhufanaysaa hal ayaa soo boodaysa ayadoon wax ka horeeya la arag muraaqabat alxaafida haddii aanu dhigno matalan oo calaamadeeda aan kor dhigno maktaba shaamilan aan dhulka iska dhigno matalan aakhiru maktaba shaamil ayaan tegaynaa safxa faaruqa ayaa taal safxadaas faaruqa iyo wixii ka dambeeya waxaa u baahan tahay inaad wax la saq u dhigtid matalan markaas ayaa waxaa dhahaysaa hayleed ayaa saaraysaa intaa u baahan tahay koobi ayaa odhanaysaa koobida aad tiraaheedba maktaba shaamil ayuu hore kasii qabsanaya hadda safxadii aanu joognay waxbaa yaala oo faaruqa noo ahayd dirta haddii aan mar labaad iska sii dhigno dhulkeeda u dayno oo meelo kaleeta aan nidhaahna waa koobiyeynaynaa dabcan oo haddii ilaahay ku ran yahay naga dambeeya ama naga horeeya ama dhinac kaleeta naga jira waa sahal oo iyadana sidaasoo kaleeta ayay noqon kartaa inaad wax usoo koobiyeyso dabcan hadda hoos isaga soco oo kuwa hoose noo fur safxadan baan koobiyeynaynaa sidaastaan u koobiyeynaba hoos ayay dhigmaysaa oo caladuul ayaa waxaa qabsanaysa maktaba shaamila hadda maktaba shaamila ayay taallaa safxadii dambeeto aan koobiyeynayna waatana laga bilaabo halkaas ilaa aakhirkeeda laga gaaro marka muraaqabadan waxaa weeye waxqabadkeedu waxaa weeye calaamad saxda marka aan saarno ayada ayaa iska qabsanaysa muraaqabat alxaafidaha ayaa la yidhaahdaa ayada ayaa shayga iska qabsanaysa riskan bannaanna waxaa weeye riskan wuxuu macnaha meeshaan bannaan oo murabbac raqamka ah waa raqamka mujalladka ayuu kuusoo qoli gelinaya halkaana waxaa kuusoo gelaya oo ku xigta murabbac raqamka isna ah raqam lambarka uu leeyahay bahalka la yidhaahdo safxada aad joogtid reska ku xigana waa intiqaal haddii aad rabtid safxadan inaad ka guurtay ama juska aad ka guurtay jus kale aad u guurtay intaa qortid ayaa ka horeeya amarka siinaysa oo intiqaal lisafxati liljus-i wasafxaya kan ku xigana waa xifdi oo amaradaas haddii aad qabatid oo kaleeto ayaad ka xifdinaysaa halkan raqamka bannaan oo murabbac raqamkan kaleetana waxaa noqonaya in uu kuu soo saaro haddii ay jiraanin ashyaa raqam leh sida axaadiista oo kale kan ka horeeyana amar ayaad ka siinaysaa kan ku xigana waad ka xifdinaysaa jaanibkan ayaa kuu soo haray haddii aad halkan ku qortid matalan kitaabka juska aad rabtid matalan raqam waaxid isaga qor tarqiim iska dhe juski ayaa noo qormay anaa meeshan hadda joognay ayuu nooga bilaayay lama rabo sidaas awalka ayaa tegaysaa marka hore u intiqaalaysaa awalka markaa u intiqaashid kadib ayaad qoranaysaa meeshaan ku qoranaysaa jusaska aragtid halkaa haddii aragtid waaxid kusoo qor kan labaadna waaxid ku qor hoos waaxid ku qor markaas amarkeeda sii oo juski ayuu ku siinayaa wadiifadiisii ah bis laakiin wax kaleeto oo wadiifa uu ku siiyey ma laha kan horeetana amarkiisa nag siinaynaa waaxid iyo waaxid tasalsulkiisiba caadi kuu siiyey ilaa aakhirkiisa aa ka gaartay
marka taasina waa tarqiimka kitaabka juska aad joogtid iyo bahalka kaleeto oo bahalka la yiraahdo safxada aad joogtid inta ilaa 15 safxa ayuu nageeyay waa kan safxaadkii inoo dhameeyay juskiina waaxid ayuu nageelay ilaa anaga nooranay jus iyo safxooyinkii inahan marka waxaan ku soo gabagabeynaa taxriir kitaab al-xaali hadii aan u soo noqono qofta taxakumkeeni hore waxaan soo dhameynay jaanibkeedaas waxba noogu sii dhimanaa wali qofta taxriir kitaab xaali dabcan markii aad u baahatid inaad taqsiinaad samaysid oo kitaabka maalka la yiraahdo macnaha mawaadicdiisa oo dhan aad horay geysid oo jaanibka xagga laga arko oo sahal ay ku noqoto inaad hal mar jagsi sidoo kale ay ku soo baxdo marka shayga aad u baahnayd waxaad yeelaysaa in aad calaamad tahayreed saartid shayga aad rabtid inuu ciwaan ku noqdo halka ku galaan farci ha noqdo ama asal ku noqdo markaasna aad qabatid jaanibka midigta aad tiraahdid ijcal al-muhaddad cinwaanan asaasiya xagga ayaad ka helaysaa marka shaygii ciwaanka aad halkaas soo dhigatay مثلا صفحة كذا بيسنا وسيجور كنا وحكى لك تاع عنوان لماد أو أصلا أساسي أما فرع السجايا هلات صار يسامك كدبنا دنك ميدك تاعي كل فنيسا يجعل عنوان أساسي يا ليه ما يجعل عنوان فرع يا دايسا مركز فرع هدي ونقطة كان واحد كده جنتها عنوان كان ضمبات سمايسي كي هراء يكوس جرا نتيجة دي سنة هيكون ظاهرة مركي أعتقد بهالك اللي هذا عرض الكتاب وكتاب أدرتين آخر ستة محمد بين المجموعة دي وحين وجد شيء كتاب هلا يراهده كتاب كواكنا ووحنا نقضي لسيد البحرين وحين نقطي بهالك اللي هذا عنوان أي نقطي سلام هذا هوست إذا كوسي لفتنا عنوان كله بعد وفرعها هي يقول كده شيء كان عن دورتين علامة جدود أيو إيسارية وكبدل عن بهلا كلها كان لبها دي عن دورت سيد كلا علامة جدود أيو إيسارية هو علامات كالو قرنية شيء كان إنه يهاي أما أصل أما فرع أو شيء أساسي وياه waxyaabo badan oo kale ayaa ku sii jira laakiin inahaas ayaan ku soo dhaafeynaa jaanibkan bidixda hadii aan sharaxaadiisa soo galo jaanibkan bidixda waxa laga saxaa muallifka iyo waxyaabaha la midka ah hadii aad u baahan tahay kitaabka muallifkiisa mesela halkaas ayaad ku qoraysaa banaan waa hadii uusan kitaab hore talahayn laakiin hadii uu kitaab hore leeyahay oo muallifku uu kamid yahay muallifiinta meesha ku jira daaqada mid ka hooseysa ayaa calaamada madowga saaraysa jaanibkaas daaqadaas ayaad furaysaa halkaas ayaad ka raadinaysaa muallifka aad u baahan tahay ilaa aad ka soo heshidna waad soconaysaa kabacdina asaga ayaad ka soo daaranaysaa ibn abaar مثلا ayaa rabtaa inaad ku soo xirto kitaabkan sidaas ayuuna ugu xirmaya oo sahal ay ku noqonaysaa laakiin hadii uu kitaab muallif cusub yahay halkan ayaad ku daraysaa magaciisa مثلا ciisa ayaa la yiraahdaa muallifkan ciisa jaanibkaas ayaa jagsiinaysaa waxa leedahay ugu dar muallifiinta xaggan hoose ayuu ku soo dhigayaa ciisa ayuu soo dhigay daaqada hoose intuu furay hortiisana waxa ku qoran oo hadii ay ku email wafaadkiisa lagu qoro مثلا wuxuu dhintay 1433 halkaas ayaa jagsiinaysaa halkan ayuu ku soo dhiganayaa marka al-muallif ciisa al-mutawaffa 1423 intaasna waa intaad hadda soo idaafaysatay oo ku soo darsatay macnaha marka halka ku qortid oo idaafa riska ka siisid hoos ayuu ku soo dhigayaa meel horeetana raqam hadii ay ku leeyahay murabbac raqam ayuu ku siinayaa murabbac raqamka waxa ku qoraysaa taariikhul wafaadka muallifka aad ku daraysid muallifiinta riska kor u jeedana waad ku dhufanaysaa marka ayaa ku soo baxaya xagga kale oo ku fuulaya muallifkii oo wata magaciisii iyo taariikhul wafaadkii intaba hadii aad ku dhufatid marka riskan hoos u jeeda waa taraajic oo keen qoway riska iyada ka koreeya hadii aad ku dhufatid oo bitaaqa jaanibka xagga ka saarana waxa uu ku siinayaa waxa la yiraahdo meel aad ku diyaarisid kitaabada macnaha muallifka iyo kitaabka magaciisa iyo muhaqqiqii naashirka dabaacada iyo عدد الأجزاء مصدر الكتاب يعني الكتاب موافق للمطبوع أو غير موافق للمطبوع hadii aad mar la jagis ka siisana way ka qarsoomeysaa ama way ka tagaysaa markaas hadii ay saas tahay waxaan u gudbaynaa mar kaleeto waxyaabaha ay qabtaan waan sharaxnay inahan oo dhan qaybta hoose waa qismiga kitaabka magaciisa qaybta ka koreysana waa magacii aad ku soo dartay xaskaasna waa idaafati oo kor u dir waayo oo igu dar intaas hoose marka waa noo sharaxan tahay qaybtan koreeta iyadoo ka keeda waa bitaaqadii waan aragnay canil kitaab waxa halka ku qoraysaa taariikhda kitaabka iyo waxyaabaha kitaabka ka hadlaya nubda kamid ah halkan muallifka taariikhdiisa iyo nubda kamid ah xaqana waxay kugu qormayaan markasta kitaabkii ayaa ku soo galaysa tasafuxu kitaabka ayuu ku sii wadaya murafaqaadkaas hadii loo gudbo murafaqaadkan waxaad markaa rabtay inaad soo gelisid maktaba shaamila kitaabkan asagoo PDF aad ugu soo daraysaa ama asagoo dhageysi ama asagoo waxyaabahaas oo kale taad rabtaa in kitaabka la socdo halkan ayaa check siinaysaa computerka ayaa dooranaysaa marka computerka dooratid kadib ayaa ka soo dooranaysaa meeshii uu kugu jiray shayga aad u baahan tahay markaas ayaad u soo idaafeynaysaa shaygan
مثلا waxaad rabtaa inaad kusoo dartid isagoo dhegeysiya oo maktaba shaamila qaybtan horeeto bilatan saddexaadkan oo kaleeto ayaa rabtaa inaad kusoo dartid sidan ayaa kugu soo darmatay nawaday hadhow adoo kitaabkii daalacanaya matalan calaa sabiil mithaal kitaabkaaga daalacasho ugu jira ayaa waxaad u baahatay inaad ogaatid bahalka la yiraahdo shaygii dhegeysiga ah oo halkaa kugu jira muraafaqaadka hoose ayaad ku dhufanaysaa xaggan ayuu kaaga soo baxaya double click sidii aad ula tacaamuli lahayd malaf caadi ayaad ula tacaamulaysaa arrintaasna waa sahlan sidoo kaleeta haddii aad ugu talagashid bahalka la yiraahdo in aad wax kaleeto kusoo darsatid oo PDF kiisi oo kitaabka PDF asagoo ah isagoo maktabada ku jira rabtaa inuu iswato sidoo kale aad soo gelinaysaa oo tabtan hadda wadiifadii aan maray mid la mid ah ayaad soo maraysaa laakiin wuxuu noqonayaa haddii aad saaxiibkaa siisid oo matalan aad saaxiibkaa u hadiyisid macnaha safxada bahashan aad u naqlisid waxay saaxiibkaa ku gaaraysaa iyadoo wadata wixii aad hoostan usoo gelisay dhammaan oo hadhowto saaxiibkaana uu ka fiirsan karaa asraartan marka waan dhammaynay baad moodaa hoos ku taalla kuwa ka koreeya midkan wuxuu غير مضغوط weeyo asraarka haddii kitaabkaaga ka rabtid kitaab madquuda inuu noqdo si ay u sahlanaato hadhow baxdigiisa oo marka uu marayo kombiyuutarka baxdiga uu ku jiro in uu durba dhaafo haddii aad rabtid madquud ayaad dhahaysaa muddo yar ayuu ku dhaafaya madquud ayuu ku yidhi غير مفهرس weeyo kombiyuutarka bahalka kitaabkaad meeshan ku yaala mufahris ayaad leedahay haddana mufahris ayuu ku leeyahay markaas waxay labadanba sahlayaan maritaanka kombiyuutarka oo maaragtay uu marayo markuu baxdinayo haddii aad rabtid inaad fahriska ka xadaftidna xadfa fahris ayaad leedahay sidaas ayayna uga xadfamaysaa غرفة taxakumna inahaas ayaan kusoo gaabsanay wallahu subxaanahu watacaala aclam wabilaahi towfiiq in sha allah casharadeenna dambeetana waxaan kusii mari doonaa bahalka la yidhaahdo sharaxaadda waxyaabaha kaleeto oo kuwaas la midka ah ayaan casharadeenna dambena kusii mari doonaa waxyaabaha la midkaana waan arki doonaa haddii ilaahay ka dhigo qaababka ay loo soo marhayo iyo waxyaabahaas oo dhan waan sii mari doonaa in sha allah